kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal kula soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo caawa oo mar walba uu alaaba nagala qayb qaato dr abshir cabdalla mansuur oo ka howlgala sidaad ogtihiinba french and over clinic oo ku taala baker street kuna dhegan islamar ahaantaas train stationka baker street u jirta 2 daqiiqo in ka yar oo luga waayahay doctorka caawa. Mawduuc aanu rabnay inaanu ka wareysano waa mawduuc xasaasi ah, muhiimad gaarana iskale bulshada soomaaliyeedna in badan naga codsanaysa. Waxa uu leeyahay mawduuca ku saabsan dhiigkarka iyo calaamadihiisa, waxa keena, waxa loo yiraahdo, waa maxay, waa dilaaga aamusan ama silent killer, maxaa loo yiraahdaa, maxaa lagu gartaa, daawosa ma leeyahay, cudurro fara badan ayaa kusoo dhuunta oo markaa soomaalidu inay ogaato ay daruuri tahay. British Somali TV haddaan hayna waxaa naga go'an inaanu mar walba idiin soo bandhigno wixii danta umadda soomaalida ku jirto. ila soo dhaweeya doctor abshir cabdalla mansuur. Soo dhawey doctore. aad iyo aad ayaan u dhowahay mar walba, sharafto iyo wanaaga ay soo dhaweysa. Maasha allah, lagama sheekeyn karo wanaaga iyo sharaftan ku hayno. waxaana kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga, aqoontaadii, waalidkii kugu soo dadaalay, iyo inaad umadda soomaaliyeed aqoontaada aad doonaysid inaad mugdiga kaga saartid iyo wixii markaa su-aalo ay qabaan. Doctor, haddii aanu ku bilowno mawduuc muhiim weeye, waa maxay dhiikar, maxaase loo yiraahdaa aamusanaha dilaaga ah? Dhiikar sida aan la socotaan waxaa jira wadnaha inuu garaacayo, wadnaha wuu garaacayaa, dhiig ayuu bixinayaa, dhiiggaasoo loogu talagalay inuu qaybiyo oxygen iyo nutrition, cunto inuu qaybiyo, sokorti waxaasoo dhan qaybiyo. Garaacaas ayaa waxaa lagu cabiraa millimeter mercurio, qalab ayaa lagu cabiraa, cabiraadaas ayaa waxay leedahay xad, xadkaasoo ah ilaa maxaan ku dhahaa limit loo yeelay. Haddii uu limitkaas uu ka bato oo loo yaqaano high blood pressure ayaa imaanayo. For example, 128 kan idealka, kan ugu wanaagsan waaye oo millimeter mercury lagu cabiro. Mararka qaarkood marka qofka bini'aadanka isaga oon ogeyn ayaa blood pressureka ama dhiigkarku uu kacaa, marka qofku ma dareemaya maadaama uu aamusan yahay oo laga yaabo muddo fara badan markuu hayo ayaa hadhow uu mar madax xanuun waxyaar ay kusoo kacaan ama dhiig la qaado lagu ogaado inay kelyihii beelay ama wax uu beelay goran waxba laga gaarin, saas darteeda ayaa loogu magacaabay silent killer, kii aamusanaya dadka dilaayay. Marka macnaha ogaanshaha la ogaanaya ayaana fududeen ama dhaqsi aan ahayn oo soo daahaya. Waa gartay, marka mar uu adduun qaribay baa la ogaanayaa ujeedada, waa saas aad iyo aad saas darteeda loogu bixiyey. Waa gartay doctor, hadday sidaas tahay waxaa daruuri ah marka in aan ku weydiiyo su-aashaan aan la jeclahay daawadayaasha Somali British Somali TV ku xiran in ay doonayaan inay ogaadaan, si aanu uga digtoonaan ilaahay nooma keenee, waa maxay calaamadaha lagu garto ilaan waa aamusan yahay oo hawl buu wataa, annaguna waa inaan qaylino qaylodhaankiino ka hortagne? Horta laba nooca loo qaybin karayaa. Qaarna waa silent, iska aamusan, hadhow macnaha dhibaato fara badan keenaya. Midda kale, calaamado qaar yaryar ku siinaya wuu jiraa. For example, haddii aad aragtid madax xanuun tiro badan, iska jagare, waxyaabo badan aa keeni karo, laakiin waxyaabo fara badan ayaa madax xanuun keeni karo. Laakiin maadaama madax xanuun haddaa aragtid xabadka xoogaa culays ku noqdo, haddaa aragtid neef tuur waxoogaa oo culays neefta kugu noqoto, haddaa aragtid maxaa la yiraahdaa daal tiredness, haddaa isku aragtid isha wadna garaac, haddaa isku aragtid ama indhaha blurry vision mugdi mugdi kaa noqonayo ama waxay kulaba badanayo indhaha blurry vision ay dhahaan, haddaa aragtid haddii aad aragtid sanka sangoror ama dhiig sanka ka imaanayo aadan isku aqoonin, oo haddaa aragtid calaamadahaas oo dhan maxaan ku dhahaa waa inaad maxaa ladhahaa aad iska jagaraysaa dhiigga cabirtaa, blood pressureka la cabiraa, markaas ayaa la ogaan karaa. Badanaa hal mar lama cabiro, waxaa la cabiraa dhowr beriyaa la cabiraa, meelo kala duwanaa la tagaa, jibiga wuu cabiraa, farmasigu ka cabiri karaa qofka, ama communityala ayaa jira haystaan qalabka lagu cabiro dhiigaga. Marka qofka inuu iska calaamadahan markuu arko waa inuu isjagareeyaa. Waa gartay doctore, waxaad ka hadashay mararka qaarkood dadka inuu san ku gororo xilliyada cadceedu ay aadka u kulushahay, mararka qaarkood dadka sangoror baa ku dhaca
kaas iyo kale mis leeyahay mis waa laba arrimood oo kala duwan. maya sangororka asaga waa topic gooni ah asaga laftirkiisa laba loo kala saaraa sangoror oo qof jirka kale jirkiisa ku jirto ama sangoror ka yimaada sanka laftirkiisa oo dhaawaca ama mukosaha oo xuubka daboolaya sanka gudihiisa oo infection iyo ama dhibaato ay ka jirta ama xuubkaas ayaa loo kala saari karaa marka kaas adiga aad sheegaysaa uu ka duwan yahay waayahay dowlad waa gartay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa sababa dadka qaarkood inuu ku dhaco dadka kalena uusan ku dhicinin xanuunkan dhiigkarka waxaan marka u kala saaraynaa laba qaybood qayb essential oo la dhahay hypertension essential ama aan la garanaynin sababaha keenay waxaana loo filayaa inay keeneen nolosha stresska tirada badan waad aragtay xawaariga lagu socdo stresska tirada badan waxaa keenay milixda ama cusbada oo aan loogu talagalay wax yar inaan isticmaalno ayaa meel walba 12 milligram oo kale aan laga yaaba inaan maalintii oo kale isticmaalno meel walba ku jirtaa milixdaas ayadana waxaa loo malaynaa inay ka qayb qaadato ay keento maxaan ku yidhaahdaa dhiigkar inuu imaado waxaa kaloo dadka sigaarka caba alkoholka dadka caba maxaan ku dhahaa lifestyle-ka cayilnaanta hadduu qofka cayilan yahay oosan exercise hadduusan samaynaynin maxaan ku dhahaa daawooyinka qaar ka mid ah laftirkooda oo la qaadanayo sidoo kuwa oo maskaxda loo qaato oo kale mental loo qaato iyo qaar ka mid ah dhiigkarka loo qaato ayaa qaar ka mid ah oo daawooyinka ayaa waxay keeni karaan ayaga laftirkooda inay dhiigkar ku keenaan haddii maxaa ladhahaa all these things ama kuwa genetic qofku ku dhashay waxaa jira malformation ama ayaa kaas asaga laftirkiisa uu keeni karaa qaar ka mid a marka kuwan lama yaqaano reasonka waa loo malaynayaa in calaamadahan dhibkan uu keenay ayaa loo malaynayaa midda kalena waxaa jiro sida tyrod oo kale qofka hadduu ku dhaco wuu imaanayaa adiga blood pressureka ma daaweynaysa tyrodku waa inaad daaweysaa marka kuwa la yaqaanaa jiro for example kelida ayaa problem uu ka jiraa kelidaa daaweynaysaa ayaga kelida morbid waxaa jira cushing syndrome la dhahayo oo dhacaan fara badan oo cortisone lasoo saarayo waxaa jira cocain iyo isticmaalka daawooyinka qaar ka mid a saan sheegaynay isha sokorta dadka ku dhacdo oo kale side effect markay cabaar socoto colesterolka zaa-id noqdo xinji tubooyinkii ama xididadii dhiigga ayaa soo yaraanaya hadday yaraadaanna waxay keenayaan inuu kor u kaco waxaa jiro tumor oo maxaan ku dhaho ku dhaco xinjir maxaa ladhahaa qanjir ku yaala keliyaha korkood labadaba ku dhici karo kaasna dhacaan fara badan soo saara high blood pressure kaas waad ka saari kartaa marka qaarna waa qaar la yaqaano oo aad daaweyn kartid oo secondary aa ladhahaa oo sababeen qaarna waa essential primary waaye primarygan waa noloshaan stresska badan cusbadan tirada badan isticmaalnayn stresskan tirada badan obesity oo smoking alcohol waxaas ayaa u sababa iyo genetica waa gartay doctor daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka iyo caawa doctor abshir cabdulla mansuur baa marti noogu ah alaan barnaamijka nagala qayb qaata mar labaad nooma mahadcelinaya haddii aad su-aalo qabtaan fadlan qoraalka hoose noogu soo qora si dhakhtarkaan u gudbino sidoo kale dhakhtarka french offices clinic buu ka shaqeeyaa oo baker street ku taala train stationkana 2 daqiiqo u jirta macluumaad kale waan siin doonaa haddii leedahay doctor aan ku weydiiye haddii aan la daaweynin uu qofku isdhigto uu muddo ku jiro jirkiisa dhiigkarkaaru maxaa u sababi karaa oo dhibaata u imaan karta dhibaatooyin aad u weyn ayaa imaanayo oo ay ka mid tahay heart attack wadnaha oo laga qabta qofka waxaa imaan kara keliyaha oo qofka oo beela waxaa imaan kara stroke ama shalal ama maskaxda oo dhiig ku furma ama waxa noqda waxaa imaan karta in wadna laha uu beelo oo wadnaha sidii awoodii la rabay uusan kaniini inuu ku socdo mustaqbalka oo kaniini la isticmaalo oo wadnihii sidii loogu talagalay aanay maxaan ku dhahaa u shaqaynaynin wadnihii culeys fara badan aanay dhiigi garaaci karin intii loo baahnaa waxaa dhici karta in indhaha uu visionka haddii glaucoma ama blood pressure uu jiray vision inuu indhaha laftirkiisa beerdareeyo oo ka luma ayaa dhici karto marka dhibaatooyin aad u tiro badan ayuu keeni karayaa waa gartay doctore daawo ma leeyahay marka aad iyo aad horta daawo waxaa ka hortaga ayaa aad muhiim u ah daawo wuu leeyahay 4 nooc oo daawooyin oo kala duwan oo loo kala saara ayaa qofka loo la siiyaa hadba midii ku habboonaa lagu bilaabaa waxaa kaloo qofka loo raacsiyaa in la yiraahdo inuu cusbada iska yareeyo
inuu exercise sameeyo, inuu life style-kiisa fadhigi iyo waxaas uu iska bedelo ayaa aad muhiim ay u tahay. Mid kalena in sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer oo kala dhiig iska cabiro, xataa hadduusan haynin dhiikar haynin wuu mucaawinaya, aad ayuu u caawinayaa. Macnaha si loo ogaado, 1.1 billion people ayaa adduunka oo qaba high blood pressure oo u dhammaanayo maalintaba dhowr ayay complication sida haddan kusha stroke uu ku furmayaa, isbitaal loo qaada, heart attack uu keenaya. Marka qofka inuu iska cabiro, daweyn wuu leeyahay oo tabletyo ayaa la siiyaa oo kala duwan. Aad iyo aad aan doctor waa kaaga mahad celinaa boqolkiiba boqol. Daawadayaal, shaashada ciwaanka saaran waa ciwaanka Dr. Abshir Cabdalla Mansuur laga helo. Taleefankaasa wacaysaan, doktorka ayaad ballan ka samaysanaysaan. Dabadeedna insha allahu tacaala wixii daawooyin ama caafimaada itala ah iyo wacyigelinba halkaas ayaa ka helaysaan. Waxaan jeclahay Dr. Abshir Cabdalla Mansuur inaan u mahad celiyo mawduuc xasaasiya muhiimaddiisa leh muddo dheerna aanu sugayna ay ahayd inuu ka qayb qaato. Sharaf iyo karaame noo ahayd inuu mar labaadna soo horfadhiisto. Waanu idiin soo celin doonaa barnaamijkan. Aad daawan doontaan caafimaadka iyo caawa iyo Dr. Abshir Cabdalla Mansuur. Qaybo fara badan ayuu leeyahay. Mar walbana mawduucyada idinku noo soo dirtaan ayaanu kusoo qaadanaynaa. Fadlan qoraalka nagula qora. Waxaan eegaynaa dadku inta meesha u badan yihiin. Dabadeedna waxaan isku dayaynaa inaanu mawduucyadaas idin soo diyaarino todobaadkii maalmaha soo socda. Waa Dr. Abshir Cabdalla Mansuur iyo Brit Somali TV oo idinku leh. caafimaad ku waara Cabdifitaax Cali Shirwac baa idin soo saaray. Wariyaha weyn anaa ila socodsiinaya idinkaa daawanayay. Guuliyo gobnaha.